بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتي وحنا ونكسنا خيارتها وذا نجد دعونا ساي ميل كستو دافها عالم كان قلت شان قاضي سان هل كان يوحروت كوبات ستار تي في كل اي هاي مقالة دهار جيسا كنا سو دوا دور وحان يدين كا ان ار لدا سومالدو دكتي عالم كا وحنا وركن يدين سو تبين اي يعني قوا حريد محمد كوسار قوضا بدا قوا ويناد وركا يقا صاحبي يالكجيب قندونتان وحا كميدا xilliga ciid cartan oo si aad ugu hadlay socdaalka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu ku yimid magaalada Badhan ee ka tirsan gobolka Zanaag sidoo kale la fariin u diray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo dib ugu soo laabtay magaalada Jigjiga kadib safar uu ku magnaa dalka Eritrea Sheikh Ismaaciil Leeg oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland oo ka hadlay xeerka kufsiga oo dhawaan isixiyeen golaha wakiilada Soomaaliland sidoo kale la sheegay in xeerkaasi ay cid gaari dabada ka riixayso Aadan Maxamed Nuur oo ka mid ah musharrixiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhaliile u jeediyay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas wararka dhinaca caalamka ee daawantoota saaxiibayaal inta socda xilitaaminta wareedda Star TV-na waxaa ka mid ah ugu yaraan 40 qof ayaa ku dhintay tiro kalena way ku dhaawacmeen doon ku degtay xarun ku taala dalkaasi Tanzania saaxiibayaal intaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn ee daawantoontaan inta socda xilitaaminta wareedda Star TV haatan lagu soo dhawaada قدر حيسيسه